halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subax khamiisa 29ka bisha Diseembar sanada 2017. Barnaamijka Saaka intiisa badan waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaad sakale oo maqli doontaan ergeyga gaarka ee qaramada midoobe u qaabilsan Suuriya oo ka digay in caruurta aadka ugu baahan in la daadgureeyo magaalada la goodoomiya ee fallaagada gacanta ku haysa ee u dhow magaalada caasimada ee Dimashq loo isticmaalo wax ugu gargortamo, iyo degmada Wajeer ee gobolka waqooyi bari ee Kenya oo laga soo sheegayo in gabar yar oo 15 jir ah ay kufsadeen 5 nin oo habeen dhan ku haystay meel duura. Habeen hore ayaa gabar 5 wiil kor intay u imaadeen xafada iyada joogto ayay gabadhii ay suuxiyeen. Marka gabadhii ay qaateen duurka ay la galeen ilaa iyo subaxdii, gabadhii way farxumeeyeen haday 5 nin oo duurka ku geysteen xariis ma u leeyeen gabadha yar oo 15 jirta ah. barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali aniga Cabdiftaax Ibraahim Cagaarna waan la socodsiinayaa. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa sida caadada ahayd ba qodobada wararka caalamka ugu door koroon iyo Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe. Mahadsanid Cabdifataax. Ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Suuriya ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo in caruurta aadka ugu baahan in la soo daadgureeyo oo laga saadoodgureeyo qaybaha ay mucaaradku haystaan ee u dhow caasimada Dimashq in loo adeegsanayo in lagu gorgortamo. Chan Egalan ayaa BBC da u sheegay inuu fahamsan yahay in shabadaha ku sugan bariga Gahuta ay hadda ogolaadeen in ay sii daayaan shaqaalihii dawladda ee la qabtay, iyadoo taas lagaga beddeshay in caruurta xanuunsan marinka loo furo. Hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa sheegtay in ay heer argagax la gaadhay dhibaatooyinka caruurta ka soo gaara dagaalada caalamka ka socda. Warbixin cusub oo ay UNICEF soo saartay ayaa ku sheegtay in dhinacyada dagaalamaya oo dhan aysan hoggaansamaynin qawaaniintii caalamiga ahayd ee loogu talagalay inay caruurta badbaadiyaan. Manuel Fontanie oo ah madaxa hay'adda dhallaanka adduunka ayaa sheegay in caruurta lagu weeraray guryahooda, iskuulada, iyo xitaa goobihii ay u tageen inay ku ciyaaraan. Nin lagu eedeeyey in uu madax u yahay burca daroogada ka ganacsata oo Mexico ka dhisan oo loo yaqaano jiilka cusub ama Jaliso ayaa lagu xiray dalka Brazil. Jose Gonzalez Valencia ayaa lagu xiray goob loo tamashlatago oo ku taala meel u dhow magaalada Fortaleza. Waxaa la filayaa in loo masaafiriyo dalka Mareykanka. Boqolaal dad ayaa soo dhaweeyay in ka badan 70 ruux oo Ukraine u dhashay oo ay soo daayeen jabhadaha gooni u goosadka raba. Madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa diyaaradiisa ku qaaday oo magaalada Kiev ku geeyay qaar ka mid ah la haystayaashii la sii daayay. Ugu dambeyna 4 ruux oo maxaabiis ah ayay toogteen waardiyayaashii ilaalinayay kadib markii ay isku dayeen inay ka baxsadaan xabsi ku yaalla koonfurta Nigeria. Laamaha amaanka ayaa baadi goobaya 36 maxbuus oo kale oo ay u suurta gashay inay baxsadaan. Warkii dunidana waa naga intaas Cabdifataax. Adduun mahadsan tahay Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe ayuu kaas aawina la socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door koroon. Halkaad kala socotaana waa BBC. aanu ku bilownay sidaad warkaba ku maqlayseen, ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya ayaa sheegay in uu ka cabsi qabo in caruurta aadka ugu baahan in laga daadgureeyo magaalada la goodoomiya ee fallaagadu gacanta ku hayso ee u dhow magaalada caasimada ee Dimashq loo isticmaalo in lagu gorgortumo. Yan Egelan ayaa BBC-da u sheegay inuu fahansan yahay in fallaagada ku sugan magaalada Bariga Ghouta ay haatan ogolaadeen in ay sii daayaan howlwadeenno ka tirsanaa dowladda, kuwaasi oo ay ku beddesheen in marin ammaana la siiyo caruurta sida aadka u xanuunsanaya. Let's hope that the agreements are good when they come. There can also be bad agreements. Aanu rajayno in heshiisyada ay wanaag keenayaan marka la galayo, sidoo kale waxa ay noqon karaan kuwa xun. Tusaale ahaan, heshiis wanaagsan ma aha haddii caruur xanuunsan ay ku beddeshaan dadka xirnaa. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in caruurtu ay noqdeen wax lagu gorgortamo oo in la isjiidana ma aanay dhacdayn. Caruurtaasi xaq ayay u leeyihiin in halkaasi laga daadgureeyo, inaguna waajib ayaa naga saaran inaanu daadgureyno. Shouldn't happen. They have a right
to be evacuation and we have an obligation to evacuate them. Hadda caafimaadka ee suuriyinta Mareykanka ayaa sheegtay in habeenkii 412 bukaan laga daadgureeyay magaalada Qoota kadib markii 4 bukaan laga qaaday halkaasii maalintii talaadada. Waxa ay hay'adda soo sheegtay in 13 bukaan oo kale oo daween degdeg ah u baahan ay tahay in la daadgureeyo maanta oo Khamiisa. Gudoomiyaha hay'addaasi Dr. Ahmed Tarajki ayaa BBC-da u sheegay in uu ka walaacsan yahay heshiisadaas lugaha la soo galaya dadka rayidka. Unfortunately, despite the hope that we're seeing today, we know that the work waa nasiib daro in walow ay rajo maanta inoo muuqanaysay, haddana aanu ognahay in shaqada socota aanan loo marin habka bini'aadamnimada ay tahay, oo waxaanu ka cabsi qabnaa in kooxaha hubaysan iyo dowladda Suuriya ay isku dayaan inay gargaarka bini'aadamnimo ay dadka u baahan yihiin uga faa'iidaystaan arrintan. Armed groups and the Syrian regime will try to score points utilizing the humanitarian need of people. Waa taa intaana hadii aanu kaga gudubno warbixinadii ku saabsanaa waddanka Suuriya, balse markan aanu aadno dhanka iyo degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, halkaas oo laga soo sheegayo in gabar yar oo 15 jir ay kufsadeen 5 nin oo habeen dhan ku haystay meel duura. 4 nin oo laga shakisan yahay ayaa hadda la qabtay, halka mid kale oo laga shakisan yahayna lagu dabajiro oo la baadigoobayo, waxaana la filayaa in raggaasi la maxkamad la soo taago. Haddaba arrintan ayaa waxaanu ka wareysanay odayga tuulada Koonfurta Hadhaadho ee Maxamed Aadan Cabdikariim oo wariyaha BBC-da Baska Jug soo dhacay uga waramay sidii ay wax u dhaceen. Habeen hore ayaa gabar 5 wiil koray inta ay u imaadeen ciddeeda xafada iyada joogto ayay gabadhii ay suuxiyeen. Marka gabadhii ayay qaateen duurka ay lagaleen ilaa iyo subaxdii ay gabadha ay imaatay ayay marka report ay soo dirsatay. Maxay ku suuxiyeen marka gabadha? Waxay ku suuxiyeen aniga ma ogi waxay isticmaaleen, laakiin way li suuxiyeen. Baydaanu joogo un banaanin baan ligeeyay maaqaani bay tiri. Marka xagun bay waag ugu barisiyeen gabadha subaxdun bay keeneen adiga se aruurtii. Caafada iyada maba socon karina qabar ay soo dirsatay adeerkeeda soo dirtay la soo hadlee marka gabadha meejan ka soo qaadin stationka ayaan geynay. Marka niminkii ayaa markii idoo ayr hadlaysa ayaana tiri marka waa nin bay magacaysay ayaa marka magacii ayaan ku raadinay marka. Oo dadka dhibaatada u geystay waayba garanaysay? Ahaa, laba ay ka kasaysay, shan ay ahayn laba ay ka kasaysay. Mid ayay magacaysay, midka labaadna naanees un bay sheegtay. Marka tii un baan raacnay ninkii xaafadaha guriyo uga tagaan kasoo gurnay marka police inta aan qaadanay. Waa soo qabateen? Waa soo qabanay. Hal baa naga maqan, afar hadda wajar ay jiraan maxkamadda loo diray. Muddo intee le'eg marka gabadha meesha duurka ku haysteen? Sagaalkii habeennimo oo habeen hore ayay qaateen marka waxay soo celiyeen oo adiga markii salaada la galay 11 saac. Oo ay ka soo celi? Ayaga baa soo celi. Saaladayda markii li xambaaray waan ogaay bay tirumbay. Markaas ay indhaha ku dhufatay oo iyadoo marka wifi wabeeday markii inta baasha la marin. Gabadhii way farxumeeyeen haddii shan nin oo duurka ku geysteen xariis ma ay u leeyeen gabadha yar oo 15 jirta ah. Markan xariis way galin. Waxaan maqalay gabadha marka arday baa ahayd. Gabadha arday baa ahayd, waa form 1 ka ay sanadkan dhameysay, waxay galeysaa form 2 iskuulka sare. Marka waqtiga uu iskuulka xiran yahay yay fasaxay meesha uu joogtay miya? Gabadha ciddooda ay joogtay aabaheed waa uun iska oday oo reer miyi ah, waa hooyadeena maandheed bay dhimatay oo la raaxmo. Marka ciladaas ay gabadha ay ku haleen. Dadkaas aad qabateen oo afarte maxaa xaqiijinaya marka inay yihiin kuwii dhibaatada u geysteen gabadha? Gabadha naftinkeeda kii ay magacaysay kulli haddana way ka siisay, way identify garaysay, macnaha waa kan waa kan waa kan ay tiray, waay aqoonsatay. Marka raggii kaloo ku jirnoo kusoo darnana way diiday, kuma jiraan bay tiri, way ka beesay. Marka saas idaa aqoonsatay. Marka maxaa tilaabo marka aad ka qaadeen dadka ayaka ah? Ninkii shanaad waan ku daba jirnaa, afarta kala saakeyta Wajeer baa loo qaaday maxkamadda. Gabadhana xaaladeesee baa ku tilmaamaysaa waqtigan? Isbitaalka la geeyay, way baareen qalabkii ay habeenka ay xirnayd iyo wixii oo dhan expect ee boolis ayaa qaaday. Marka gabadhii saakii salaadii markaan dugadana waan u tagay, way fiican tahay, way joogtaa ciladan taadoo. Ninkii kalena raadkiisan hayna. Dhibaatooyinka marka kufsiga meeshaas iyada ma ku badan yihiin? Maya tana nuku wax ma aragti gang oo maaragtay dad badan oo maaragtay dhalinyaro oo hal gabar iskugu tagay, tana hadda ka hore lama arkin. Waxaan aragnay maa wax noo cusuban waa ilmahan ma aragti oo filimaha galmada oo maaragtay firinayaan baan u malaynaynaa oo gang sex waxaan la dhaha oo samaynayaan. Waxaan wax hoos nooga imaaday waa ilma ilmada ku dhashay maa, inkastoo dadka meesha deegaankan ay yihiin laakiin dhalashadooda xagga hoos ay nooga imaadeen ilmaha xaggan Kenyada kore. Ilmay waddankan ku dhashay Wajeer, Wajeer maaha, dabeega weliga maan arkin.
محمد آذن عبد الكريم وآها ضيقة لدى كونفورتا حدا دو ورمي وريها يقا بشكس جوك صور دعاي هدو فيسبوك ايدي سلبن رأيو قودة كغسو ديبتين فارح بشير وجوغا اما كسو قرأي مغالا دقال كاعي وحو ليا آد بانو قحو ماهي قبدا يدى شان يتوبان جيركا اي كوفصدين شانتا نين وحانا ليا هاي مامل كواجير وإن اي نمانكا شرعيقا هور كينان هديك لي ليسكدا يو كوكالو مداما كوكالا يكوحيقي دونان waataa bashka xasan faarax oo jooga magaalada muqdisho wuxuu leeyahay waa arin aad looga xumaado kufsiga loo geystay gabadha yar waxaana loo baahan yahay in sharciga la horkeeno kuwa xaaladaas xun ku kacay lana marsiiyo ciqaab adag si ay ugu cibri qaataan kuwa kale ee isku dayi lahaa in ay fal noocaas oo kale ah dumarka kula kacaan waxaan qaar ka mid ah saasha BBC ee Facebook halka dunida kala socotaana waa BBC BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa ciyaarihii ayaa ino soo socda balse markan mid ka mid ah barnaamijyada aanu maalmahan ba ku eegaynay waxyaabaha ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan gabagabada ah saaka waxaanu eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha gudaha iyo dibaddaba aan idinku wariyo khabiirkayaga ciyaaraha Axmed Cabdi Nuur oo barnaamijkan ino soo diyaariyay inala socodsiinaya